ururka horumarinta degmada qardho xuse sanad guuradii koowaad ayaa kombiyuutar casri ah waxay ku wareejiyeen dugsiga sare ee Sheikh Cismaan. Faahfaahinta warkan waxaa si aan baqaadaya wariyaheena Daawud Maxamed Xasan. Ururka horumarinta degmada qardho maanta xuse harsana guuradii ka soo wareegtay asaaska ururka ayaa munaasabada xuska maalintaas ay qardho ku qaabteen 18 kombiyuutar casri ah ku wareejiyay iskuulka sare ee Sheikh Cismaan. Munaasabadani ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Jimcaale Cali Geesay wuxuuna ka hadlay wax qabadka iyo higsiga ururka. Wax qabadkii ururka uu qabtay intuu hadda jiray muddada halka sano ku aadan wuxuu ururku guuleystay inuu bulshada qarood u iftiimiyo in haddii la isgarabsado la qaban karo wax badan oo horumar ah. Waxa uu ururku ujeelka ka sii daayay magaalada qarro nin magaciisa la yiraahdo Cabdi Axmed, kadib markuu aan ka bixinay lacag qadar ah ninkaasoo aan u dhalan deegaanka Puntland. Ururku waxa uu qada sharaf u sameeyey dugsiga Daruxanaan ee agoonta. Waxa uu ururku iid siiyey agoonta dugsiga Daruxanaan. Waxa uu ururku dhisay argada degmada qardho. Waxaa sharaf u ah ururka in maanta xafladdu sanad guurada labaad ee ururku guddoonsiinaya dugsiga sare ee Sheikh Cismaan Cumar Shabeelle kombiyuutaroteedu dhan tahay 18 kombiyuutar. Halkii kombiyuutar waxa uu ururku ka bixiyey lacag dhan $400. Lacagta dhammaan kombiyuutaradaas waxay noqotay $7,200. Qorshaha hadda socda oo ururka aan dabacsan nahay in loo gado degmada qardho gaari dabdamis ah, in la iidsiiyo agoonta bacda Ramadaan haddii Alla idmo, in la dhiso dhinaca koonfureed argada labaad ee degmada qardho. Maamulka dugsiga sare ee Sheikh Cismaan mas-uuliyiinta waxbarashada heer gobol iyo mid degmo iyo martidii kale ayaa iyana ka mahadcelay kombiyuutaradani lagu deeqay. Kombiyuutarku is not theory ma aha, it's a practical. Wuxuu u baahan yahay wixii practical ahaan in loo arko. Waxaan leenahay waanu ka guddoonay annagana waxa ballan naga ah ka iskool ahaan inaanu geyno meel loogu talagalay, isla markaana u xafidno una ilaalinno si aad taxadar u ah. Runtii syllabuska waxbarashada way ku jirtaa in kombiyuutarada wax lagu barto, laakiin haddana lama haysan. Waa baahi weyn oo ay u qabtay waxbahda waxbarashadu oo ay maanta heleen. Ururka horumarinta degmada qardho waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha barnaamijkan xafladda maanta loo hayo oo ah 18 kombiyuutar oo lagu wareejinayo dugsiga sare ee Sheikh Cismaan. Aniga dugsi ahaa waa dugsiga aan ka baxay oo aad baan ugu faraxsanahay. Maadaalikana ah loogu magacdaray aabahay Sheikh Cismaan Cumar Shabeel raximahullah, aad baan ugu faraxsanahay arrintan iyo munaasabada tan. Waan soo dhaweynaya inta ku tacabtay oo dhan. Ururka horumarinta gidi waan salaamayaa, waxaad nagu garab istaagteen waxqabad guweyn. Ardaadu way garan abaalkaadu wada gasheen, bulshaadu way garan waxqabadkiina guud ahaan. Taariikhdaad noo galaysaan guulaystayaal, ee guula miisaanka xasanaadka ku cusle. Madaxda gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiintii kale ayaa iyana sidoo kale bogaaday waxqabadkani. Marka iyagana waa u mahadcelinaynaa insha allahu tacaala. Xasanaadka oon ilaahay meel khayr buu ilaahay ka siin doonaa. Iskuulka Sheikh Cismaana waxaa leenahay kombiyuutarada tan lagin keenay maanta, waa in laga faa'iidaystaa. Maamulihiinu wuxuu yidhi weli waa ujeednaa ururkiio baahidii weli way jirtaa. Anna wax kan idin leeyahay, anigu waxaan idinka idin leeyahay markan baahida idinkaa laydiin jeedaa. Horta waxaad samaysaan bishiiba Sheikh Cismaanow qofkiiba $1 ha baxsho oo ku kaaba ururka si waxa idinkana wax laydinku qabto.